sanadihii ugu dambeeyay waxaa si isdaba joog ah u soo noqnoqonayay fatahaadda wabiga shabeelle ee uu ka sameeynaayo magaalada Beledweyne waxa ay fatahaadahaasi ay geysan jireen qasaaro isugu jiro naf iyo maal iyadoo guud ahaan ay saameyn jireen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne fatahaadii hore waxa ay gabi ahaanba jiri jireen dhaqdhaqaaq ganacsi Beledweyne waxa ay ahayd markii ay soo baxday fatahaadda mid aanan lagu dhex ganacsan karin bulshada ku dhaqan Beledweyne ayaa iyaguna ka barakici jiray fatahaadaha waas oo deegan si jiray deegaanka ceel jaalle oo qiyaastii 5 km dhanka bari kaga beegan magaalada Beledweyne marka laga reebo tiro yar oo qoysas ah kuwaas oo ka barakacay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne hadaba waa sidee haatan xaaladda magaalada Beledweyne magaalada Beledweyne muddo 10 maalin ka hor waxa ku soo fatahay wabiga shabeelle balse fatahaadani waxay kaga duwan tahay fatahaadihii hore fatahaadani ma ahna mid saameyn adag ku reebtay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne haatan magaalada waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ganacsi maadaama aysan jirin fatahaadan xareeraha laamiga balse waxay ahayd mid barakacisa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Beledweyne Ustaad Cabdicasiis Barqadle iyo Cabdixakiin Maxamuud Xasan ayaa waxa ay warbaahinta qaranka kaga sheekeeyeen siyaabaha ay ku kala duwan yihiin fatahaadani iyo waliba fatahaadihii hore maadaama ay xusid mudan tahay guddiga fatahaadda inay shaqo adag qabteen hadaanan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne runta hadaan ka hadlo biyihii hore iyo biyahan farq weyn ayaa u dhexeeya waayo biyihii hore waxay ahaayeen biyo aanan macnaheedu marnada la xirin wax dana laga lahayn laakiin biyahan waxa waa biyo oo rag ay macnaheedu gunta dhishis kaga dhigeen ee adeegsadeen farsamadii ugu dambeysay injineeradooda taasina marka waxay keentay in magaalada qayb ka mid ah ee nabad galaan runtii isku socodka gaadiidka runtii waa magaalada Beledweyne waa magaalo ganacsi isku xirto gobolada dalka iyo gobolada dhexe ee dalka Puntland Galmudug ilaa Ethiopia ilaa Hargeysa iyo magaalada Muqdisho runtii isku socodka gaadiidka xamuulka ku waaweyn iyo kubi yar runtii aad inoo furnaay weyn noo shaqeynahay runtii wax saameyn aad weyn nagu yeelan fatahaadan gaadiidka qudaarta waan dhoofinaynay waan noo socdeen waan geeninay gobolada dhexe ee dalka meel walba waan sameynaynay dhaqaale hinnana sidii aad iyo aad u fiicnaa wax saameyn aad togan naga soo gaarin Nuur Maxamed Cali warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Beledweyne